الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن دقيستيال مالك استاجو بتان كسو دوادا برامج كعويس نمي عاو يدل جرى وحبيني ما حدا تاريخ تنا يكون بيغان تايكو يلاتن كبش استيال لبقل بيه لباتن قضبنا برامج كو يسان تلساشة وحاكمي دا مدحيني هورا يا سوماليا محمد عبد الله فرماجو اللو داريه كميدا هان شاحو بني مدى بارلمان كا سوماليا عيدا كبريس كا دولة سوماليا وقرنا واقيل نصواف جرى وير كوتا الحياة يوزارة عافمات كوكاد شخصارا كرد شوير ركاسي مدحينا بنت لان او مان تحرق كجرى محشر كا يشي باركا يسي لد حولها يا مقالة غردو بارلمان كا تشوب اللان او مدو كردين وسميي حلهاين تا مدحيني احمد مدوبي كولان اقوان اسوي دارسيا او قلاه وكيلة الدولة البنتلان وقد دو ديان كروقالي دا حقوق دا عادنها او الوقف تقروي عيدا مدى بلايسو قبل الكسناك او هاو القل الوحق قيتشيني يا امان كاكسامييد ديگان نوستاك ديگ مدى بران هو يفردوس السعيد ورسامي او لدي باعتي سان حانون وقود شويل كيدا او صد احسانة چرا او مدى اسلام كافرين ودرتي خوضا بدا سيحبني جوفتدها او اي كامتاي حبنتي سوقي السعير كاياد برامش كوم اغلي دونتان barnaamijka boosaaso aniga oo maxamed la kimaan ayaa idin ka soo jeedinaya dhamaan xarumaha daljiray aad nagala socotaan idaacadahan baawadaha gannahay raadiyo xarfo raadiyo jariiban iyo idaacadaha kale ee dalkaas Mareykanka ku yaala waa markala iyo caawiye daljir shirkada caalamiga ee Samtel waxa ay markasta ku haysaa adeegyo casri ah internet xawaare suuud u sareeyo iyo hadal qiimo jaban adeega internetka garaac 102 kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay sida maalinle ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo 10 senti oo hel 2 GB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah ku shubo $2 oo hel 6 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah telefoonkaaga ku shubo $5 oo hel 20 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $10 oo hel 30 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah xirmadan maalinlaha oo dhan waxa ku raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah hagaag aan ku bilaabay kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka hormay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho kaasi oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe kulanka ayaa ajendiisu ahaa dhaarinta xubin sharafeedka golaha shacabka ee aan dhicin kaasi oo noqonaya madaxweyni hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hase yeeshee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ka soo horjeestay in la dhaariyo madaxweyni hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasi uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Wasame wariyaheena Muqdisho Cabdiraxmaan Waabir ayaa warbixintan faahfaahinaya waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taala wabillaahi tawfiiq kulankii maanta ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xarunta fil Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa hortagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo cooday u qaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya loo ogolaaday inuu ka mid noqdo xubin sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe waxaana kulanka haadiray inta badan xildhibaanada baarlamaanka intan cod loo qaadin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka waxaa horista ku sameeyay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka uu diiday in xubin sharafeed uu noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi xildhibaan Cabdishakuur Warsame oo goobta hadal uu ka soo jeediyay sheegay inay wadaan muushin xildhibaano gaar iyo 11 xildhibaan oo ka soo horjeeda isaguna sheegay sababta loogu diiday inay tahay in dhibaatooyin dalka uu ka geystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya taasna ay keentay in muushinkan ay gudbiyaan waxaa ila qodna in laisdhegeysto qofkii dood qabaaran balaastoon ku imaado baarlamaan aan joognaha ay isugu jirto annaga hadda baan dibanaynaa cidaa hub iyo qariib haysana ma jirto gudoomiye mudaha gudoomiye annaga waxaan keenay waxay tahay
قضب دستوري هان كامي وإلا إتضبا قضب دستوري هان صابرني دستور كنو هال قضبنا هكذا يسكرية دستور بواحد فاسكراتي يسد وقضب قضب تسير عيو واحد وحد أبتي هاي مدالة قدوا مئة طويلة بنكي ديسمبر لو كنت طويلة بنكي إن حارونتا حزبك عنانيك وقامينا يمدجيك سقنا بحاء وير الوصاق هذه ونقولتي لي شنويل وصوماليات وعيدك إلى عليه الكمدهن ميت كوينينا كبه الوقاتي أمر كاسم أوكسو بحي محمد عبد الله فرماجو ومات أفدية إن الوقت هاريو حل حل بأنمو إلا ما أنت إبكاس أولحي ويريش أسكبه الوقاتي كبعد ذلك وحاكد عيد لمفكر وفربلا ويقود دم بيسي كيسي كودي إكران تهليم لأن بس يقود أهد إلا هذا حق يروح لنا وشاقه للأيها أنت سود دم بيئة وذلك كده عيد ودواتات لنجيسي وحيد عين حلية ومحرى عبد الله فرماجو من حينها ذلك كأها دستور كينا وذي بدي سأن سوى شيء وشيء انترنات إلا قلبك أصد الإسديران وحيك هلايان حقوق الموادنك إلا إلا لي أمن جيسا بدقب كيسا نلش جيسا إيو عرض جيسي إشرفتي سي كرميسي إلا إلاني إنتا صورتن أمر كما الحيني هرميشان فضيال ولحد بي إنتا صورتن وأنا أروى هاي فيكتم كيل واحد بدبي وحاد على المركب صوماليات أنا إلى هاي حارة إلى هاي الكل هذا شو دخل كي حار كنا صومالي ضرب ضرب وكلاء ودفك خير كاها وودن بي تريس إذا بس جدا أصدق تريس إذا بس جدا وودن بي سي صومالي ما أنت هو يمت أيوة هو يديسي إن أنا عفيف تريس بتعيس يا إيم وهو يديسي إن أنا عفيف تلي أوبريشن كهجامين على حطنا بلان فدي أمرا صادق جون دلال كيساو إيم إن أنا عفيف ورسل إن تاسيك دي بحلي بانا دا بارماغا صوماليا وعدوقا ذي مدحويني وري صوماليا محمد عبد الله فرماجو أيا وحا أغلاتي إن حمين شرفيد بارماغا صوماليا ونغضو محمد عبد الله فرماجو بقول أفرتان إلي حلي بان سيداو نتيجة دو كودا واقعي قدوميها أغلاها شعب كاشيغادن محمد نور الشيغادن مذوبي أهدو دهان إلا بانا دا صبيا بقول قنطن بقول قنطن لتغره إلا بانا وحا ديلي أطره إلا بانا حلبان سريدو كم إذا حلبان هذا برمى قسماري يا إذا نحن كذا ورباهين تلا هذا الشيء. لكن قف حكومي ووطن حكومي واسد بدت أذى جناي حد واحد عاي ووجد ملاقب سنكرة هذا هو. تاس توتال هاي قبره السنة بليز. baarlamaanka waa ka hadlay baarlamaan xirmaayo oo isdooranayo oo ajantiisa la sheegay oo soo fadhiistay mooshin lagu ma xiri karo waa qalad total sabdan xil dhibaana darad keentay baarlamaanka oo fadhiistay oo ajantiisa u fadhiyo abdiraxmaan waa beri warbaahinta dal jiro naasanid waa beri wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faafaysay khasaaraha dhimasho iyo mid ka dhaawac ee ka dhashay weerarkii muddada saacadaha socday ee lagu qaaday hoteelka Hayaat ee magaalada Muqdisho markala Cabdiraxmaan Waaberi ku laabto warbixintan wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Aadan oo maanta warbaahinta shir jiray uu qabtay isbitaalka Urdugan ee Digfir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sharaxaad dheeraad ah ka bixiyay qasaarihii dhimashay iyo dhaawac ka dhashay weerarkii 30 daacadood qaatay ee lagu qaaday hoteelka Hayaat ee magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab halkaasay ka dagaalamayeen waxa uu sheegay in qasaaraha ka dhashay weerarkaasi dhimashada inay gaarayso 21 qof xuna dhaawac ku sheegay inuu sii cagaynayo 117 qof xogta wasaaradda caafimaadka ay ka soo xaqiijisay xarumaha caafimaadka ayaa ka kooban dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray hospitaalada muddadii la soo dhaafay ee weeraradu socdeen tirada guud ee geerida ayaa gaaraysa 21 ruux ilaa iyo hadda oo ku saleysan xogta laga keenay xarumaha caafimaadka waxaa sidoo kale jiri kara midad ay aasteen eheladooda
oo aanan la geynin isbitaalada. Tirada guud ee dhaawaca ayay wasaaraddu ka helayso xarumaha caafimaadka ayaa ah 117 qof oo dhaawac ah in la geeyay xarumaha caafimaadka ayaa soo gaartay wasaaradda caafimaadka. 15 ka mid ah 117-daasi xaaladoodu waa culus tahay oo waa dhaawacyo adag. Xukuumadda Soomaaliya waxay mas-uuliyad gaar ah iska saaraysaa guud ahaan daryeelka dhammaan dadkii waxyeelada soo gaartay, gaar ahaana dhaawacyada culus, in ay dar yeesho ayay mas-uuliyad gaar ah iska saari doontaa. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan bahda caafimaadka oo har iyo habeen u soo jeedeen wax ka qabadka dhibaatadii dhacday, muujiyeyna dareen bini'aadannimo iyo gurmad waddaninimo. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dadka dhaawaca ay ka soo gaaray weerarkaasi hotelka Hayaada dhaawacyadooda ay yihiin kuwo culus, isla markaana dowladda Soomaaliya ay waddo dadaallo ku aadan sidii caafimaadkooda dadkaasi wax looga qaban lahaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa ciidamada amniga oo ku howlanaa saacadihii lasoo dhaafay in ay soo afjaraan howlgalkii lagu dhibaatay dadka shacabka ah, sidoo kalena soo badbaadiyey shacab aada u tiro badan oo ay ku jiraan caruur iyo haween ay ku jiraan. Ugu dambeyn, xukuumadda sidaan horeba u sheegay waxay mas-uuliyad gaar ah iska saari doontaa daryeelka dadka wax soo gaareen, gaar ahaan dhaawacyada culus. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay caafimaad degdega inuu noo siiyo, dhibaatada na soo gaartayna eebbe uusan mar labaad nagu soo celinin. Rabbi dalkeenna ha barakeeyo, amni iyo ammaanna ha nasiiyo. Cabdiraxmaan Waabari warbaahinta Daljir Muqdi. Maasanid Waabari. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee magaalada Kismaayo. Waxay kaga hadleen arrimo badan. Kulankan oo ahaa kal fadhigii afaraad fadhigiisa shanaad ee golaha wakiilada Jubbaland ayaa ajendiisu ahaa wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka Jubbaland, waxaana goobjoog ka ah kulanka 58 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa dood ka yeeshay soo jeedinta bishii hore ay soo jeediyeen 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada, taasi oo ahayd in wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka Jubbaland. Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid ayaa faahfaahiyay kulanka maanta. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu isugu yimid waxa ka beddelka dastuurka qodobadiisa 28-aad iyo 70-aad, taasoo awoodaha baarlamaanka qodobada dastuurka u siinaya ay kala yihiin qodobka 31-aad iyo qodobka 95-aad oo awood u siinaya baarlamaanka dowlad gobolka Jubbaland inay wax ka beddelaan dastuurka amaarmit iyaga ku sameynaya waxna ay ku dari karaan. Sidaa daraaddeed, saaka baarlamaanku wuxuu isugu yimid isagoo kooranku yahay 58 in uu isagoo hore uga dooday la ansixiyo wax ka beddelka qodobada aan soo sheegnay ee 28-iyo 70-aad. Isagoo baarlamaanku adeegsanaya awoodihiisa dastuuriga, waxuu fadhiistay fadhigiisii caadiga ahaa isagoo gudanaya waajibaadkiisa, waxaana wax laga beddelay qodobada 28-iyo 70-aad, taasoo sheegaya teermka 4 sano ah in laga dhigo muxuu ahaa 5 sano. Sidaa darteed, baarlamaanku soo waajibkiisa gudanaya wuxuu si aqlabiyadla u ansixiyey in teermka xukuumadda iyo baarlamaankaba si wadara loo gaarsiiyo 5 sano. Hadda wixii ka dambeeya, sababtoo dastuurkeenna waxaa ogeyn wuxuu ahaa 4 sano teermku. Marka sidaa daraaddeed, dood dheer kadib iyo soo jeedin 30 xildhibaan ay soo jeediyeen 2 qodob ay uga soo jeediyeen kadib, waxa baarlamaanku u fadhiistay fadhigii muxuu ahaa dastuuriga ahaa, wuxuuna ansixiyey in teeramka maanta laga bilaabo 11-ka bisha 8-aad ah 2022-ka teeramku uu 5 sano yahay, taasoo muddoxileedkiisa uu ku koobnaa oo ku ekaan doono 2024-bisha August haddii ilaahay ilaaha bisha 11-keeda. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Xagaag caawiya dalal jira ayaa dhegta ku haysaan
madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo safar shaqo ku gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar ayaa xariga ka jiray maanta xarunta xanaanada xoolaha ee magaalada Qardho. xaruntan ayaa ka kooban dhowr qaybood sida qaybta sheebaarka, qaybta quudinta xoolaha. madaxweynaha Puntland ayaa halkaas khudbad ka jeediyay. runtii sharaf weyn bay ii tahay in maanta aan ka soo qayb galo furitaanka xaruntan oo ah xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ee Soomaaliya laga sameeyo. magaalada Qardhana waxay u heshay nasiib in laga furo mashaariic aan meel kale oo Soomaaliya ah ka jirin. waa markii labaad oo mashruuc noocaas aan Qardho u imid. mashruucii an yaxaa isagana ahaa noociisa keliya Soomaaliya oo dhan in laga hirgeliyey, haddana kan laga hirgeliyey waxay tusaale fiican u tahay mustaqbalka Soomaaliya guud ahaan, sida ay mashaariicdaas u hirgeli karaan. inay Qardhana sharaf gaar ah u tahay in mashaariicda noocaas oo muddo badan shaki laga qabi jiray hirgelkeeda inay hirgelisay, iyada oo runtii ay qayb weyn ka qaateen maamulka gobolka iyo degmada, lana shaqeeyeen wasaaradaha ku shaqada leh ee dowladda Puntland iyo hay-adaha gacanta ku hayay oo arrimahaas maalgelinayay. haddii la wada shaqeeyo, shaqo qurux badan baa soo baxaysa. dowladda, hay-adaha maalgeliya, degmada iyo gobolka, iyo kambaniyada loogu talagalay inay dhisaan, oo runtii aan u mahadcelinayo aan dhismayaasha aan soo aragnay iyo hawsha la geliyay ee ahayd howl aad u fiican. waa iyadii hore waxaa la arki jiray meel mashruuc laga dhiso oo guri yaroo duduma ah, wixii oo dhan la shaxaaday la dhisi jiray. inkastoo habka loo ilaalinayo ay xoogaa ka horumartay, laakiin haddana waxaa la rabaa isxilqaankaas, maxaa yeelay wax ummadda u hara in laga tagaal rabaa. maanta hadal badan halkan uma baahna, waxa weeye waa guul. intii hore oo mashruuca bilowgiisii iyo dhismihiisii lagu guuleystay, waxaa dhimaan mashruuca inta ka harto la dhammaystiro, iyo sida uu hadda u noqday kii noociisa ahaa inuu noqdo, inuu xaqiiqoobo oo noqdo mashruuc shaqaynayo hadafkii laga lahaa la gaaro. haddaan hadafkaas la xaqiijin, macno samayn maayo in dhismo qurux badan oo si fiican loo dhisay la sameeyo iyo qalab fiican la keeno. muhiimaddu waxa weeye inuu shaqeeyo, waxna ka bedelo nolosha guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan deegaanka markaa mashruuca laga fuliyo. waad ogtihiin magaalada nolosheeda dhan waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool. haddii xoolaha nool ku tiirsan tahay, waxyaabaha hadda aada u soo badanaya oo dhakhaatiirta xoolaha iyo kuwa caafimaadkaba ay noo sheegeen, xanuunada aadka u badanaya waxaa saldhig u ah iyada oonan daaweynta xooluhu heerkii la rabay aysan joogin mararka qaybtood. dadkeennuna cuntada ay cunaan xoolaha ayaa u badan, caanahooda iyo cadkooda. marka waxaan rajaynayaa in uu dhinac walba, dhinac dhaqaale, dhinac caafimaad, dhinac shaqo abuur, dhinac kasta inuu qayb ka qaadan doono maaragtay mashruucan markuu sidiisa looga shaqaysiiyo. dabcan intii ka qayb qaadatay mahadgaaraan u celinayaa inaan ay ku guuleysteen mashruucan oo muddo badan aan maaragtay soo socday, oo hay-addan ka horreysay ay ku guuleysan weyday inay fuliso, in iyagana ku guuleysteen. maxamuud si gaaran waa mahadcelinayaa, iyo guud ahaan hay-adda oo runtii waqti badan gelisay degaanadan, sida halkay ka sheegeenna 70% joogta shaqooyinka ugu badan ee caafimaadka iyo waxbarashada ee dalka ka socdana ay gacan ka geystaan ama ay noqdo hay-adaha keliya ee lagu aamino markii donorisku ay keenaan in ay shaqo hufnaantooda. annaguna runtii waxaan qirinaa inay shaqo hufan oo wanaagsan ay qabteen, dhallinyaro war wanaagsan oo runtii shaqadaas aad moodid inay haldoorka ay mar walba isha ku haynayaan. waxaa la rabaa in qofba qofka uu ka fiican yahay, shaqaba shaqadii ka muhiimsan tahay loo dhiibo si shaqooyinku ay hurgalaan. nin jeclaysi iyo waxqaybsi iyo maaragtay habka aan u shaqayn jirnay muddadii burburka waxay na bareen, waxaan u baahnaa caqligaas inaan ka doogno. wuxuu markii la burburay dadku wuxuu isaga noqday wixii yaqaaneen. marka waxqaybsigii marka biyaha la cabaayo lagu qaybsan jiray, haddii lagu dabaqo noloshii magaalada isma keenayso.
caqabadaha ka imaanaya. Maxaa yeelay nolosha magaalada iyo shaqooyinkan waxay u baahan yihiin xirfado. Marka shaqo walba qof munaasabkeeday u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo qofkan munaasabka reerkooda meel kale haystaan, marka meeshaan mid reerkaasaa ka maqan oo reerkaas aaba laga helayn in shaqadaas yaqaana, waxaa ka dhacaya khasaarooyin fara badan oo runtii ayn ku ligeyn markhaanti kana. Waan dareemi karaa shaqo la'aantu markay badato waa imaanaysaa waxyaabahaas oo kaleeto. Laakiin waxaan rajaynayaa waddo kale oo noo furan oo uga bixi karna ma jirto in aan badinno shaqo hufnaanta iyo wanaagga. Maxaa yeelay markastoo shaqada aan hagaajinno oo hufno, markastoo shaqooyinka noo imaanaya ay sii bataan. Haddaanan shaqada hufin oo hagaajin, waxaa adkaanaysa in shaqooyin wanaagsan oo horumar leh inay yimaadaan. Marka qoloba dhinac bay u badisaa. Magaalooyinku isku mid ma aha. Magaalooyinka magaalooyin ganacsi weeye, kuwa waxa weeye xarumihii dowladda ku yaallo dhexe magaaladan qardho. Marka waxaa la rabaa wax kaloo ay dad ku soo jiidatay in la helo. Weliba hadda sheef ammaan bay ka sheegatay, laakiin dhaqankii horeo lagu yaqaanay qardho waxa ahayd hay-adaha uma fiicnaan jirin. Soo saas maaha, ilaan reer qardhood baan nahay. Kuwo badan baa la eri jiray, laakiin waxaan u malaynaya waa aragnimo badan bay hadda dhaxleen. Hadda sida la sheegayo waxa weeye waa soo jiitaan. Marka waa horumar aan uga mahad celinayo in garaadkaas uu yimid iyo garashadaas in la sii wadana way u baahan tahay. Sideedaba waxaa la rabaa qofka bini'aadamka oo adi wax ku siinaya, ninkii hadda halkan nagaga tegay oo African Development Bank ka socday, runtii aad buu u qanacsanaa. Intuu nala joogay mashaariic kale ku fakarayay magaalada si gaaru maaragtay iyo wixii socday uga raalli noqday. Isaga iyo hay-addu waxa ay raalli ka wada noqdeen, iyo labadooda isaga raalli noqdeen in mashaariicdii sidii la rabay loo fulay. Waxaasoo dhan waxay qayb ka qaadanaysaa in mashaariic kale yimaadaan. Haddii kuwa hore lagu guuldaraysto, waxaa adkaanaysa inay kuwa cusub iqaamaan. Dalkan waa qani, laakiin waxa aan haysanno ma soo saari karno haddaanan maalgelin helin. Maalgelinta aan hadda haysanno, haddaanan si fiican uga faa'iidaysan, horumarka aan malayn karno aad buu u yaraanaya. Marka waxaan rajaynayaa inaad moodal ama hab la raaco oo qurux badan Soomaaliya inteeda kaleeto aan u noqonno, gaar ahaan mashaariicda Puntland ka socoto iyo khaasatan mashruucan hadda aan joogno oo noociisa oo kaleeto ah markii ugu horreysa la tijaabi ah. Haddii uu tijaabadaas aan ka baxno, annagana waa ka faa'iideynaa, ummadda kale Soomaaliyeedna waa ka faa'iideysaa. In meel la isugu keeno mashaariic dhowr oo meelo kala duwan lagu qaban jiray, hal meel la isugu keeno oo laboratorigii la keeno oo maaragtay meeshii xoolaha nagu naaxinaya la keeno oo meeshii lagu gadaayo la keeno oo meeshii wixii lagu naaxin lahaana loo sameeyo. Haddii intaa la isku daro, waxaan isleeyahay wax badan oo haddana haysta oo abaaraha kan soo noqnoqda oon maarada u la'nahay, wax badan baan kaga daawoobaynaa haddii lahayn. Haddii degaanada kaleeto xataa sida hadda ay warbixintu noo sheegeen, calafkaasi wuxuu u sahlayaa in meel kasta loogu geeyo. Marka hadda biyuhu wax badan baa laga qabtay, laakiin warbixinta hadda aan helayna xoolaha waxa ugu badan oo hadda dilaya ama la dhibanaya waxa waa nafaqo darro. Haddii abaari jirto oo geeduhu dhammaadaan, waxaa la rabaa in loo geeyo. Hadda waad ogtihiinoo calafyo yaryar oo aan badnayn oo la qaybiyo dibadda laga soo dhoofiya. Marka wax dibad laga soo dhoofiyey, dadkiibaaba ku noolaan la'ay maxoolaha ku noolaan kara? Xoolaha intaa tirada la'eg, haddii la dhaho cuntada online dibadda laga keeno, hadda umad jirta ma noqonayna marka dambe? Yaa ummad dabargooda noqonayna? Haddii aan dhahno dadkii iyo dunyadiiba waxay cun lahayeen dibadda looga keeno, waa khatar xoog loo soo socoto. Marka runtii waxaan halka dardaarankaygu yahay dadka siduu u fakeraa inaan wax ka bedelnaa ubaahan. Haddaan rabno horumar waa ku qasbannaho inaan noolaanaan rabnaa, inaan ummad u ekaanaan rabnaa, in dad degan noqonaan rabnaa. Habka dadkeennu u fakeri jira ama dowladnimada u yaqaanaan ama qof walba uu xisaabtamayo sida uu dowladnimada meel la boobo oo loo kala badsado oo loo kala fiican yahay sida dowladda loo boobo, haddii haradkaas noqdo, horumar badan lama gaarayo. Waxaan u baahannahay caqligaas inuu isbedelo. Marar badanna waan ku celcelinay. Runtii dowladdan waxay xoogga saaraysaa sida arrintaa looga bixi lahaa, wixii looga qaban lahaa. Muhiim ma aha qof inaad ka dhigtid qofaan shaqo la'aana maanta wax siisay, biri waa u baahan yahay, saadama waa u baahan yahay, ilaa weligiis waa u baahnaanaya. Laakiin haddaad shaqo u abuurtid oo sida u shaqaysan lahaa abuurtid, hal mar buu kaaga baahanayaa, mar labaad kaagama baahanayo. Inta dambe isagaas wadaaya. Marka
dhalinyarada cusub ee hadda wax baratay iyo kuwa kale taba waxa la rabaa xoog in la geliyo ka shaqeynta amniga iyo horumarka labadaas hadaan xoog saarno nolosheena inay isbedelayso shakiga ma jiro waana muuqataa wax badan inay iska bedeleen muddooyinka u dambeysay runtii meelihii hadda aan tagno dhan waxa ugu yar oo aanay hadda aan maaragtay ishaydu qabanaysa ama observe gareeyay isbeddelka ku dhacay bulshooyinka isbeddel xoog la'aan iga muuqda maamulka siday u kala dambeynayaan siday barnaamijyadooda u degsanayaan siday xafladaha u sameynayaan siday qorshaha u kala sameynayaan waxaasoo dhan markuu bini'aadamku horumaro ayaa nolosha horumartaa laakiin bini'aadamku hadduu horumarsanayn isagaa cadow u noqonaya nolosha qaybteeda kale marka runtii horumaradaas faraha badan oo muddada badan laga soo shaqaynayay oo nasiibka aan u helnay maadaama dal degan Puntland meel degan ay ahayd dowladihii kala dambeeyey ilaa intii Puntland la aasaasay maalinba waxbaa laga soo gudbahay maanta waxaa la joogaa meeshii miraha la goosan lahaa inta hadda noolaana ilaahay calaf uga dhigay oo fursaddaas u siiyey jiilkaas cusub hadda waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda xanaanada ay leedahay ardadii jaamacadaha ka soo baxday oo waxay ka shaqeeyaan loo la'yahay waxaan xasuustaa halka iyadoo tirada ee Puntland oo dhan joogta ee dhakhaatiirta caafimaadka ah aysan 10 ka badnayn marka la isku celceliyo mar dhow bay ahayd oon fogeyn oo marba meel loo daadgureeyo maantana waxa weeye degaan kasta iyo center kasta waxaa la helayaa dhalinyaro ka shaqeysa oo maaragtay xirfadii leh oo weliba quality-geedu aad u sarreeyo iyo sida ay maaragtay shaqada u qabanayaan marka aad baa u mahadsan tihiin hay'adihii ka shaqeeyay iyo qandaraasi qaatayaashii hawsha fuliyey iyo community-gii oo ay masalayaan mar walba golayaasha deegaanka iyo degmada iyo gobolka runtii wax badan baa qabsoomay waa malayn karaa dadkeenu dhaliisha kama dhammaato isfirfirsu kama dhammaanayo laakiin waxaa muhiim ah waxyaabaha khaladaadka loo jeedo waxaa ka muhiimsan waxa wanaagsan ee la qabtay in la xuso marka shaqo fiican baad qabateen magaalada qarana si gaaraan uga mahadcelinayaa runtii inay ammaantaas hesho maamul ahaan iyo bulsho ahaan oo ay mashaariicdu noqdaan mashaariic cid walba oo ka shaqaynaysa ay ku qanacsan tahay wadadaas waa wadooyinka horumarka iyo fursadaha mustaqbalka aan rajaynayno marka aad baad u mahadsan tihiin madaxweynaha Puntland Siciidan ayuu kaasi ahaa haatanna kulan aqoon isweydaarsi ah oo golaha wakiilada Puntland uga doodayeen kor u qaadida xuquuqda aadanaha ayaa lagu qabtay garowe wariye Cabdishakuur Suneega gaab ayaa warbixintan garowe ka soo jeedinaya kulankan ayaa ahaa aqoon isweydaarsi golaha wakiilada Puntland ay uga doodayeen kor u qaadida xuquuqda aadanaha heer qaran iyo heer caalami waxaana soo qaban qaabiyay xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ugu horeen waxaa shirka furay gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqda insaanka Puntland Saciid Muumin waxaan maanta halkan isku nimid kulan aqoon isweydaarsi ah oo aynu rabno inaynu dib u eegno xeerarka caalamiga ah iyo xeerarka heer qaran iyo heshiisyada caalamiga ah ee ku aadan ilaalinta xuquuqda aadanaha arrinkaasna waa hawl xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha uu si gaar ah ugu xilsaaran yahay dowladda Puntland golaha wakiilada dowladda Puntland maadaama ay yihiin hay'adda sharci dejinta iyo isla xisaabtanka saddexda gole marka dowladdu u dhisan tahay oo ah golaha xukuumadda golaha garsoorka iyo golaha wakiilada golaha baarlamaanka golahu waa golaha ansixiya meel mariya xeerarka iyo shuruucda dalku u baahan yahay kadibna kula xisaabtama hay'adaha kale dowladda saa darteed waxay maanta muhiim u tahay inaannu aynu dib u eegno maskaxdeenna aan isla kaashanno caqabadaha iyo
هيرركا حالد حقوق دادنها هي هير عالمي هي هير جذبة بنتلان يجودها بالصومالية أرنتها سنة واحد سببه تهاي ما دام أين رمناه إن إنه مثله شعبك إيوه ومدر البنتلان أو قلا وكيلده أي مسؤول كيهين شروع ذا يحررك كتيرة بنتلان ما يهين كوا باهي ذودي أي سيصحة أغير كشي ما يهين كوا حررك عالمي يحررك يمبادي ذا كوا ما أنت أنه كمتلنا أما أنه كوي لالنا وأوقتهين إن بدن وأه شروع ذا يحررك أما هذا كوا عالمي أما هذا كوا جودها وهي القرنة إن كتيران عقبات فلين تهدا كلقان كهدا إيوه هيرجلين تهدا ولا هو كيلدو وعدة كلية وأود ولا إن كل حساب تنتو أيات كستا الدولة إيوه عد كستا ومركز مسؤولية كسارن تهاي إلى أنت حقوق ذا هذانا أي شروع ذا وحان مركا الدورني إلى أن ما أنت أنه قراء وكيل ذا البرلمان بنتلان إلى بل شروع حير عالمي يهير قدوة بل قدوة إنه قدوة إنه مسكح لنا توجنه ماشا إنه تشوغنه إيوه باهدا أنه قبنه حيرر كمانو البا الباسكراني وبرلمان كباسكراني أو أي تهاي إن لا إلاليو قبدي وحال شركة سوحري قدومي كحين كاللباد بارلمان كبنتلان أهنا كسيمها قدوميها بارلمان كإسماعيل محمد ورسمي أكلي هذا حقود أدرى لي هذا نبي الله آدم عليه الصلاة والسلام وإنه كسو فرعاني حقوق دي إلهي السيئي هم بكسو بلابان السنة مكا حقوق دو وحقوق قفكر للشبي صلى الله سعطه إلا إيه إنت وكرمنا يويتهاي حقوق إنه ويالنا يوآه ويالنا يوآه إلا إلا الدفنيو سيوان أكسن لو دوغو ماركتين لو دوغيو لا قلبيو حساب تسا آخرى يساق الله يصدره مركا حقوق دي آدنوه مركا لقاها ضيوه أما حقوق حيوك وبالعرض هاي حقوق وضانية ووضان كاقا وديه سبقصو حدوديه سبقصو هي حدود هير ماركتين قاردة ده هي مد عالمية إنتو با وحين غانا يحقوق با قدرنا يسا وحن لو دبا هي هاي وحالي هذا حقوق دو حوية وماركتين وعالمي وحالي هذا حقوق دو لما قيب غايب كرم هذا نه مثلا با أدوغو يوهات هاي قف ما تشير توقف كل أدون كم إذا وأدقوا أتخيرت هاي أما أتقي ما دون تهاي بركة هذا هو إلى هرتي وهو يدتك وحقوق فليها وس نحري وإلى هاي سويي هو ما تكون ما يستي وأي تهاي إلا إلى عليه إن جا بركة نصون غنوا بنت لنا بالصومالية وحن لنا حقوقه وأدرك الدستور كنا قيبت الله بعد أما عتب كل بعض عندهم كهلية حقوقه ما أرتي هذا حقوق مؤدك حقوق الشخص حقوق معركة قفقة صوتك نغنغاغة كواس يسوكوش لكوا السياسية إيوه كوا مدنية مركة حقوق ده مركة دي دستور كلا قريو وحي واجد كون غنيسا مركة إدا أود دولة إن حقوقها الله يلعليو أن لقو حد قد بين هدي عيد عضو إلا معركة قفقة اللي باعتيو حقوق سا لقو دستور كوشي دي لقو حد قد بو وحي نغنيسا إن لا يلعليو لنا فوليو ويهي مثلا بقى وقفك حقوق سماكي لو واحد قدبه وحو يالانا يا إدي كو حد قدبتي إن مارتي لو إقابه كان اللسيو مقدوه وقالي حقوق ده فلنتي يدو مثلا بحقوها وقفك موادك حقوق سينو لفليو أما وحيابها قدر لنا يحقوها عالمي غير لفليو وحيو باهانت هاي أود بيو باهانت هاي مثلا بحبرش وقالي عافي ماذا وقالي وحيابها سو وقالي وين هذا هو هاي ستة مكانيزم أما الدقالة أما واحد قوة قلانا إياه إن حقوق الله سفشو هدي أي فلو ويدو إقاب كدر ما يصير لأنه دي أود دي قلين لكن وهي لفلين كرو وهو يوم والله سكرا حساب تمايا إنك قديه أنا واسكرا حساب تمايا هاي هذا عالمي أو حلسارن إلا أنت يدفع إذا حقوق هذا نوويتشرا
وواد ركتين وانت هربوضه بالله قصو صاروا حلي هذا تضبع دولة ده هلك أشوكتها وحويان حري مالكوا حري على قرن مايو تضبع على قراعي تضبع اللودي ده حمودي سي على حيري وهو انت تضبع انت وبرنامج كنا هو بدأ يهيب أعرفك سي أورنس أو وقريب يو هيجيلين مركاي نجو وحين كوش قينا معرفتين دستور كنا يشروع دينا دين تينا إسلام كنا حنيف كاهنا ويل على حقوقه سيد الحديث كي وش عبد الله هذا السوق هذا نجي قولي قد أهديسه معرفت وحلا ليه حتى ولا الكهجة كوين وحوجا مسيرة الأب معنا احترامك بلقاه الله يا إلهي سبحانه وتعالى مركي إن سجى العابده وشريه والد كوكره وحوجي معرفت هلا والد كنا هلا عديه والأول بق سات دين الإسلامك الله شريه نسوا أما مت شخصي أنا قطعا مت بشهر نقطه إيوه موضع عالمي قايل لنتين وهو يعني وهي إنت بدن ويسقلانية ماله إنه إسلام بين النهاي إنه كوكر الدول النهاي هو عالم كوكر يا ما ديو ذاك الكوكر الدول النهاي ديو إنه وهي نوع أصلة وهي عن كهر يعني دينته إن إسلام كا عبد الشكور محيدين عبد القادر عبد الشكور جاجاب راديو دريتشر جروي مع سنة عبد الشكور هات الله برا ciidamada booliska gobolka Sanaag oo hawlgal wax qeejinaya amniga sameeyay deegaanka tan degmada Baran ayaa baabiyay hawo kooxo dhuxuleysata halkaas ay ka shidayeen wariye Axmed Bulshaawe ayaa warbixinta ay noo soo diray magaalada Baran bacdan hantidoodii way waxaan lagu baayaa cagaarta jaadka lagu cunaya hadda cid lama qabana waa dhumanaya markay baabuurta iyo ciidamada booliska gobolka Sanaag oo gooray taliya qaybta booliska gobolka Sanaag gaashaan la sare Cabdi Kareem Maxamed Cabdulla aan aftaliye ku xuyeenka qaybta booliska gobolka Sanaag Saciid Faarax Ibrahim ayaa hawlgal lagu xaqiijinayaa ameega ka sameeyay deegaanada raacinta hoostaga degmada Baran ee gobolka Sanaag ciidamada oo ka duulaya ka warqabka amniga deegaanada la dagaalanka xaalufinta dhirta jarista iyo waliba shididda dhuxusha ayaa baabiyay hogayeen kooxo dhuleysata halkaasii ku shidayeen ugu horeyntiina taliya qaybta booliska gobolka Sanaag gaashaan la sare Cabdi Kareem Maxamed Cabdulla aan aftaliye ku xuyeenka qaybta booliska gobolka Sanaag oo hadalkaas ka kala dameeyay ayaa dhankooda sheegay in cid walba oo lagu qabto falalka noocan oo kale ay sharciga la tigsan doonaan samuqal ku taawanaysan waxbaxaysa dhif waliba qoyaan ah oo dhirtii xooluhu ay cunayeen ah oo qabcadii saaran tahay dadka ayaa dhulka shidaya waa dadka deegaanka inta badan sida xaqiiqada waa noo soo warbixiyaan waxay noo sheegaan dad fara ku tirisa insha Allah dadka waa ku daba jiraa waxaan jeclaa inaan qabanno dibna aysan meeshan waxba uga bixin dhaafar hoodo kale waan soo saaxinay hadda muuqaalka dib uga daawan doontaan hadii Alla yiri tan iskorogadii waa dawada kula jirto waa rarayna waxaan tagi doonaa hadii Alla yiri dhul badan oo ina saas oo kale loo jarjaray oo waliba dhir qoyan ah dalka abaar baa ka jirta geedka weyn waa geedkii maxaan ku yiraahdaa xilliga abaaraha xooluhu ay yacni ay u baahnaayeen kan hadda agteenna ah hoosta waa ka xuldan yahay laakiin ma dhicin ogada qabcadii baa ka saaran dadka hadda waxaan shidayaa dad lama oran karo waa muwaadiniin laakiin insha allahu qofna nagama figaya si toosa ciidanka booliska diyaar wuxuu yahay inuu tallaabo sharci ah qaado hadii la yiraahdo waxaan u celinayaa ciidanka booliska iyo saraakiisha gobolka Sanaag halkan waxaa la yiri war la qabaa xisbalaha waa u jeedaan halkan agabkan aad arkaysaan waa nimankii burcada ahaayo dhulka baabiinaya waxay wax ku karsanayeen iyo raashinkoodii iyo bustayaashoodii golayaal bay samaysteen meeshaan hadda wax laga guraayaana Baran waxay u jirtaa in aan ka badnayn 12 kilomitir Soomaalidu waxay ku maamacday haddaad nin reer guurahaya gabar ka kufsaday reer Nagib Xaamuud ah marka waxay ila tahay magaalo madaxdii gobolka Sanaag nimanka 12 kilomitir meel u jirta waxaa ka sameynaya dee meelaha ka fog fogna dee waa dhib iyo wax ka weynaya ummadda u geysanayaan waxaa la rabaa ummadda in lagu barakaciyo lagu baabiiyo iyadii hantideediiba cagaar jaada hogaas aad arkaysiin waxa ku aasan waa geedaha gubta oo la gubay oo la jaray geed gob ah xataa soomaalidu dhaqan ahaan aad bay wax soo jirta marka geedaha la jaraayo xataa soomaalidu waxay u dhaqan u leenaa gobta inuu looga socdo geedaha oo meel kasta soomaalidu degan tahay gobta iyo dhamaasta iyo geedaha caanka waaweyn dadku kuma degdeg jirin hadday wax kasta xataa caabadiisaba aan inta badan la shidan
marka hadii aan la imid madaxweynahan waxaan leenahay reesanaag meel kasto ay magaalada ka xigaan iyo degmo kasto ay degan yihiin oo gobolka ka tirsan nimanka waa in lala jaadaa ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiista oo hadda waxay ka bilowday arrimaha inaan wada hawlgallo hadda saaka booliiska kaliya aanahay in gacan la siiyo oo dadku u diyaar garoobaan inay difaacdaan hantidoodii weye waxaan la gubayaa cagaarta jaadka lagu cunayaa inay hantidooda u diyaar garoobaan inay difaacdaan oo ree miyigu kaco ree magaalku kaco oo waxa meeshaa ka socdaa meeshan waxaa la yidhaahdaa dad badan oo aan aqoon baa laga yaabaa inay jiraan meel fog iga daawanaya raacinaha la yidhaahda waa meel magaalada bari ka jirta 12 kilomitir marka waxaan leeyahay dadku ha u diyaar garoobo dadku ha diyaar garoobo ha la iska cesho bur cadaan dadka hantidiisa cagaarta jaadka rabta inay ku baabi'iso iyo dhirtiisii iyo hanti jiri maysa haddii dhirta la waayo marka howlgalkuna waa soconayaa ciddii waxaas ku lugleyna waa la goobi doonaa hadda cid lama qabano waa dhuumanaya markay baabuurta iyo waxaas halkan warka helaan laakiin ogaada magacyadooda haddaan helo baadiyana waa ku raadsanaynaa magaalada hadday jooganna waa qabanaynaa gaal shilaana loo dhaadhicinaya wixii sharci ka qabana waa la marsiinayaa halkaan aad arkaysaan waa hog baa la yidhaahdaa waxaa lagu guray geedihii la jaray salkoodii waxaa la rabaa markii laba xaaluf bay geysanayaan oo geedka weynaana waa la jaray markii la jaray waxaa lasoo jarayaa haddana oo lasoo gurayaa geedihii yaryaraa oo lagu shidaayay waxaa ku hareeraysan oo aad arkaysaan waxa weeye waa xananta yaryareed oo qurac ahayd iyo geedihii yaryaraa oo xooluhu hoosna waa la baabaashay geedka weynaana waa la baabaashay geedkii geedihii waa weynaa markii la jaray oo isku meel laisugu keenay baa waxaa la sameeyey kuwo kaleoo lagu shiday xaabaana kuwa yaryaraa la jaraya marka hog baa la yidhaahdaa ciidanka booliiska raraaya waxaa la geynayaa meelihii mataqaanaa xarumihii meelo kalena waa aasan yihiin oo dee haddaynu tegaynaa iyagana waa la gurayaa axmed yuusuf axmed axmed birshaawe wararka warbaahinta darjir badhan mahadsaned axmed haatanna burtile hooyo fardows siciid warsame oo la dhibaataysan xanuun uu ku dhashay wiilkeeda oo 3 sano jira ayaa ummadda islaamka ee kheyrka jecel ka codsatay inay caawiyaan axmed deeq ayaa warbixintan burtile ka soo jeedinaya taanu hooyo aanahay dhibaya oo aan ka daqnanayo oo aan tabar ahayn walaalayaal meel aa joogtaan bayna ay soo caawisaan baan rabaa fardowse siciid warsame oo hooyo la dhibban xanuunka wiilkeeda yaxya maxamuud cabdirasaaq oo jira 3 sano iyo bar kaasoo la xanuunsan xanuun uu ku dhashay oo kadhiga dhibiyaal sida dhakhaatiirtu ku sheegeen dalka gudihiisa waxaa looga qaban karin waxayna noo shagtay hooyo fardows aysan u ahayn wax qarash oo ay dalka dibaddiisa ku geysay wiilka yar si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo hooyo fardowse siciid warsame waa dadka xoolo dhaqatada ee abaarta xoolihii dhaafisay waxayna ummadda islaamka ee kheyrka jecel ka codsatay inay soo caawiyaan asalaamu calaykum walaalayaal ummadda salaamaadiyeed meel aad joogtaanba waan salaam walaalayaalo ilmaha yarka waa waxaan u hayaa jirin dal jirna waa salaam ilmaha yarka waxaan u hayaa aan jirin aabbihiisna waa yeel yahay anuguna aana tabar ahayn xoogaa yaroo ariyaan lahayn 30 neef ariyaan noo jooga oo hoobanaya oo wax laga gata lahayn oo maxay ahayteen xaaladda xaalka lagu jira waa ogtihiin ilmaha yarka oon garow geeyey oo maxay ahayteen meel walba geeyey oo xanuunsan oo ilaahay xaaladdiisa ogyahay oo maxay ga daqnanayo oo aan tabar ahayn walaalayaal meel aad joogtaan bayna ay soo caawisaan baan rabaa walaal waa iska bareeris waa ninkaa dhulka iska yaala qaarka dambe waa dhaqdhaqaashin karaa laakiin qaar kore ma dhaqdhaqaashin karo madaxa laga haystaa iyo maxay ahayteen surka waa ku dhasha haa hadee alaanana waa dhulku iska rafanaya wax kale male waa geyn kare waan geyn haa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 
waxaan ka codsanayaa walaalaha umada Soomaaliyeed meel ay joogaan boolaalaha iyo ilmahaas inay soo caawiyaan oo waxay igu tari karaan igu taraa waxaan ka codsanayaa ha
أحمد عبد الحمد حمد يا قربان تدل تربورت مع سنة يا أحمد خاطرنا وحبنتي السعر كي يسوقه يا سينسا يا بوساسة كسود جدنا يا كسود وهذا ده استيال يا داود يا الحبنتي السعر كي يسوقه وديك جاي من يسمى قال هذا بوساسة وحان يجلس عسين يا أنا وآه يا سين أحمد ورسم يا سينسا وينو كوب لون كيش كبريس كام قال هذا بوساسة وحالك على سيسان يا صدني يا فر دولار كيش كبركة وحالك على سيسان يا صدني يا شن دولار كيش كسنقرتا وحالك على سيسان يا أفرتني يا شن دولار دون كباستا وحالك على سيسان يا سقال دولار كرتون كسليد وحالك على سيسان يا صدني يا سقال دولار عقد السليد حياة وحالك على سيسان يا سدد دولار كرتون ككلون كأمر وحالك على سيسان يا صدني يا سدد دولار كرتون ككلون كحاب وادلك وحالك على سيسان يا صدني يا شن دولار كرتون كعانها أمس وحالك على سيسان يا سقاشن يا سقال دولار داسد عانها أنكر وحالك على سيسان يا سدد يطبن دولار كرتون كبيها هبال وحالك على سيسان يا أفر دولار يبر كرتون كبينتوغا وحالك على سيسان يا صدني يا لبا دولار كرتون كشراب كيلا تانغو وحالك على سيسان يا أفرتن دولار كرتون كراني فلود وحالك على سيسان يا سقال دولار رنك كلا لوغو قدارتا هدين اغنو مغالا دا بوساسو كيلوغ بششا وحالك على سيسان يا هل دولار يبر كيلوغ يانيا دا وحالك على سيسان يا هل دولار كيلوغ برادا دا وحالك على سيسان يا هل دولار عبد قراء وحالك على سيسان يا شن دولار عبد موسكا وحالك على سيسان يا سدح سنتي عبد بطيخا وحالك على سيسان يا لبا دولار عبد ليندرانتا وحالك على سيسان يا لبا سنتي رنك كلا السوق تيرد حولها حتى يقنو مقالة بوساسو عرق قلين كهيرك كوات وحالك لسيسان يا ديتن يشن دولار هيرك لبات وحالك لسيسان يا لحدن يا أفر دولار هيرك ستحات وحالك لسيسان يا كنتون يشن دولار دانك كلا سوق سيرد قيلة حتى يقنو مقالة بوساسو قيلة قلين كهيرك كوات وحالك لسيسان يا تغال بغول يكنتن دولار هيرك لبات وحالك لسيسان يا دو بغول يشكنتن دولار هيرك ستحات وحالك لسيسان يا لح بغول يلحدن يلح دولار دانك كلا سوق شدالك هدين اغنو مقالة بوساسو دانك نافتدا اه وحالك لسيسان ايا لبي يلباتن دولار دانك باسينك اه وحالك لسيسان ايا صدح يلباتن دولار بوانتي سيكس وبنتي سعيرك يسوق وانك انت وحانا جلس عسين ايانو وها ياسين احمد رسمي ياسين سيسو راديو دلكير مقالة بوساسو ياسين ما سند قدان حبنتا يقود بيسي برامشك عويسنو عاوية دلكير أنا أقول لك معنا يا بوسا سيدي كسو تشيدينا ييدنا بتكليم دوني مال دلالة إلا اندور دور المائي دوني مال دلالة إلا اندور دور المائي دعار مالك تي انا اسلبا دبي انت دعار مالك تي انا اسلبا دبي اوو ايغا دمبيو داني حرب اسويدي Thank you.
bayobin to daro fundalka dibna kamud sanmaye to daro fundalka dibna kamud sanmaye ogo diga dambeyo dani harago swaydi ogo diga dambeyo dani harago swaydi Thank you.